marka ama xanuunsanaya ama caruurta yaryar iyaguna waa sidaas. Dhallinyarada yaryar ee meesha weliba gabdhuhu hore u qaan gaaraan waxaa la weydiiyey 9 jir maxay qaan gaadhay, ma fahmaysaa? Ma qaan gaadhay gabar noqotay oo salaadii ka jabtay de 9 jir waa galaaskeed tredi klaasati fasalka saddexaad bay dhiganaysa waa ilmo yar cabrabkeegu qaan gaadhay jirku ila been ma sheegaye ya jirku been ma sheegayo markuu jirku kaamil noqdo wuxuu oranayaa waxaan ahay maxay kaamil adigu haddaad doonto masraxda kaamil baa ka noqonay. Caruurta caynkaasoo kale ah marka waalidka hadday mas-uuliyadooda iyo xilkooda iyo qiimeyntooda iyo garanaya hadday markaa soomi karaan oo saacadaha dheer 20 saacadood bisha xiriirka ay wadi karayaan way soomayaan inshaalla. Waana sida ilaahay ka rabo subxaana wa tacaala, waana sida ilaahay ka rabo, waana sida waajibka oo sida laynaga doonayo. Haddii dee ilmihii ama caafimaad xumo ama khatari soo gaarayso waanu soomi karin, amar marka qaarkood reerkii iyo deganaanshihiisii iyo dhulka inu joogno iyo durufaha ku xeeraray ay khatar ku iman karto arrimo caynkaas kale qofku markaa isagaa muxuu samaynaya qiimeynaya, markaa isagaa qiimeynaya walaa tulquu biaydikum ila taharuka, qofku isaga oo waajib sharciya gudanaya in markaa waajibka sharciga gudashadiisi ay mafaasid waaweyn ay ka dhalatana meeshan ka hadlayo fahmaysaa meela tahay ay mafaasid waaweyn ay ka dhalatana idan loo baahna sharcigii islaamka iyo waajibka ilaahay nagu adoonsaday qofku isagoo gudan kara inuu marmarsiiyo beena ka samaystana iyana waxaan leenahay dee ilaahay ma khiyaamayn karno subxaana wa tacaala. Marka bal alinsaanu calaa nafsihi basiira, wuu qofka iyo faamiliga iyo reerka iyo dadku iyo iyaga isaga iyo xawaashoodii xaaladahooda masalahaasina masaaisha muxuu ahaayey marka qaarkood la ina weydiiye weeye.